السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تو عنا ون accents نخيارتي إذا قيمة بدن ملك استوعد عالم كاديوكتان ضوضي الكسو لواحد برنامج كان وردك كسو قد بينت النقطة بحساسية قد بدأ البرنامج كان كن كنطع وانطان نحل يعني وحقوه وين وقد نبين رجل الزارق حجين كل بعض أي ودن كأو كا وضل كيا شيء معملك كنفرق البيت يحل بعنديك كسو جيري كنفرق البيت أو دخل كي أيق جلأني كرس كان صار العيان وقد نبين كنقولستي haddaba daawadayaal waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xaggee ku dambeeyey hardankii saalax jaamac iyo xildhibaanada gobolada waqooyi oo iyagu taagnaa waddanka ra-isal wasaare ku-xogeen innaga ayaa ka ah mid kale oo naga hoos shaqeeyana ma jiro barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo sida arintan uu xasan sheekh maxamuud ugu dambeyn xal uga gaaray qodobada kale e aad barnaamijkeena ku daawan doontaan xiligaani waxaa ugu waaweyn etoobiya oo afar iyo labaatankii saacee ugu dambeeyey qaaday tallaabooyin uga sii daraya xiisada soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya itoobiya xilligan waxa ay durbo bilowday inay codsato in ciidamo bad ah oo ay diyaarsatay lagu daro ciidanka la dagaalamaya burcadbadeedda ee xeebaha soomaaliya burcadbadeeda ayaan kala dagaalamaynaa leh haddaba daawadayaal iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha cusub ee ay etoobiya la soo baxday ra-iisul wasaaraha etiobiya abiy axmed cali oo bilaabay qorsho la isugu keenayo

wixii aragtiyadiina ah golaha cusub ee wasiirada ama golaha wasiirada shaksiyaadka wasiirada iyo wasiiru dowlayaasha iyo ra-isual wasaare ku-xigeenka isugu jira ee kusoo biiray maanta maxay tahay adigu aragtidaada aynu ku bilowno xilliganba xafiiska ra-iisal wasaaraha soomaaliya ayaa soo saaray wareegto lagu magacaabayo ra-iisal wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka maadaama ra-iisal wasaare ku-xigeenka koowaad ee waddanka uu noqonayo saalax jaamac arintan in muddo ahba waxaa ka taagnaa dood iyo sidoo kale buuq iyada oo sidoo kale buuqa ugu weyn uu salka ku hayay xildhibaanada gobolada waqooyi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo dood adag ka keenay in waddanka uu yeesho ra-iiul wasaareh ku-xigeen labaad arintan ayaana ahayd mid aad iyo aada dhegta loogu wadahayay ugu dambeynsa waxaa muuqataa in fila soomaaliya ku guulaysatay inay arintani xal u hesho maamulka koonfur galbeed ayaana markaan xaq u yeeshay in la siiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka maadaama in muddo aba xildhibaanadii koonfur galbeed ay ku andacoonayeen arintan ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaami karaa in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu kalsooni badan ku qabo xildhibaanada koonfur galbeed oo codadka ugu badan ee soomaaliya iyagu leh arintan ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay guul siyaasadeed oo fila soomaaliya ka gaartay dhinaca golaha shacabka xildhibaanada ayaa iyagu waxaay ahaayeen kuwa aada ugu doodayey in ay helaan maqaamkooda golaha wasiirada maamulka koonfur galbeed ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu aada uga shaqeynayay inay arintani guul ka keenaan xildhibaanada katirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee sidoo kale dowladda federaalk ee soomaaliya ku matela maamulka koonfur galbeed ugu dambeyn waxaa muuqata in lagu dhawaaqay go-aankii in muddo ah doodu ka taagnayd waxaana warqadda magacaabista ama digreetada magacaabista ورباهن تا او اخريي فرحان محمد جمعالي افايانك حكومة دا ايه اي داوشو عن كور بحنية بسم الله الرحمن الرحيم رئيس الوزراء حكومة دا جمهورية الفدرالية الصومالية سوماليا مدنة عبد برري وحا قلبتا او مقا عابي عصوب او كم النقون دونا قولها وزيرة دا حكومة دا جمهورية الفدرالية فدرالك سوماليا ورئيس الوزراء حكومة دا حبنا عصوب قولها دا ayaa u qornayd sida tan ra-iisal wasaaruhu marka wa uu arkay qodobka sagaashan iyo toddobaad fakradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu arkay qodobka sagaashan iyo saddeedaad faqradiisa labaad xarafyada a iyo b ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu arkay qodobka boqolaad xarfaha a iyo b iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah markii ra-iisal wasaaruhu uu arkay howlaha baaxaddale oe hor yaalla xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya isla markaana ra-isal wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada ra-isul wasaaruhu waxa uu magacaabay xubnaha soo socda o mudane cabdisalaan cabdi cali cabdisalaan di ra-iisal wasaare ku-xigeenka labaad mudane docr cilmi maxamed nuor wasiirka wasaaradda howlaha guud إيه جريينتا يوسف محمد آدم وزيرك شقضة إيه أرمها بلشدة مدنى محمود أحمد آدم وزيرك وزارة دكدها إيه جديدك بدر. مدنى إلياس شق عمر أبو بكر وزير دولها وزارة عدالة دا إيه دستورك مدنى إسماعيل شير شامع وزير دولها وزارة بطرولك إيه معدنتا مدنى محمد إسمان عمر وزير الدولة وزارة دا قويس كا ايه حقوق الإنسان كا مدانا عينان يوسف حسين وزير الدولة وزارة دا شاقه دا ايه برشدة. أهرمها محمد يوسف حسن وزير الدولة وزارة دا كالوميسي كا إي أدقالها بلوك كا إيو محمد نور أبو بكر وزير الدولة وزارة دا قناعسي كا إي ورشادها مجا عابستاني وحا اي داقن قشاي مركي أو سي هاي غلطة رزوزارة حكومدة جمهورية الفدرال كي صوماليا وبالله توفيق <applause> سيدا أدا و تيمبا كولا هو سيرة صومالي هادا في ديسن دور أو بيدك يمدح يبدك أما بيدك يمدك تكسر في ديسن دور حمس عبد بر رئيس كو هاكا كوبات أو دنك أو صالح جامعة يا رزوزارة كو هاكا لبات أو دنك أو مانتا لماغابي لبدا مسول أيانا يوغو ها أي و دقابون دوران

waa maamulka keli ah ee aan lahayn madaxweyne ka-xigeen kana jira soomaaliya waliba rasmi ah arintan ayaa sidoo kale waxaa loo arkaa dadkii kursigani xaqa u lahaa inaysan waqti badan ku bixin sida hadda xildhibaanada iyo madaxda koonfur galbeed waqtiga ugu badan ugu bixiyeen inay ka guulkeenaan kursiga maanta la shaaciyey somaaliya markii ugu horreysay ayay yeelanaysaa ra-iisul wasaare ka-xigeenka labaad ee wadanka dood adag ayay xildhibaanada gobollada waqooyi iyo saalax <muchos> jaamac ka keenin arintan iyada oo doodda siday u socotay hadda u muuqata in laga guulgaaray sidoo <muchos> kalena xal lagu dhammeeyey saalax jaamac iyo sidoo kale xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa u muuqday kuwa iyagu arintan aada u diidan doodaha ay keenayeen ayaana u badnaa inaysan suurtagal ahayn oo shaqadoodii laga dhigayo mid hooseysa iyaguna aysan aqbali karina

arintan cusub golaha wasiirada ee soomaaliya ayaana hadda qaab cusub iyo weji cusub kusoo bixi doonaa dhinaca kale daawadayaal haddii aynu aagno itiobiya labaatan io afartii saacee ugu dambeeyey waxa ay sameysay dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan oo xiisada labada wadan uga sii daraya waxyaabaha yaabka badan ee etoobiya qaaday waxaa qayb ka ah inay etiobiya isugu yeertay wasiiradii arimaha dibadda ee wadamada ciidamadoodu ay joogaan soomaaliya قيب كا اها هول <سؤال> غالك اتمس ارنتان ايانا حد اللو اركاين اي توب ربطو ان ود مدان اي كو قن عسو ان اي ديدان ان ودن كمصر مسر اي قيب کا اما او ودن کا مسر قيب کا نغطو هول غالك لما ان ود مدان ايانا وحام وقتين اي توب بيه كو قن ان اي دمدو دو اي ديدان اما ود مدابا اي ديدان ان مصر مسر قيب کا نغطو لكن مدعونا صومالي حسن شيخ محمود او ارنتان muuqda mid wax badan ka ogaa ayaa durba kulamo la yeeshay madaxdii ugu sareysay ee wadamada ciidamadoodu ay joogaan soomaaliya waxaana ugu horeeya wadamada ay qayb ka yihiin waa waddanka uganda burundi iyo jabuuti saddex waddan ayaana muuqatay in xasan sheekh maxamuud uu natiijo la taaban karo xilligan gacanta ku dhigay sidoo kalena uu hadda natiijo ah in aysan marnaba diideyn wadamadani uu ka helay itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay wadaa qorsho culus oo ay rabto ciidamadii badda ee ay dhowaanahanba tababaraysay inay kusoo darto ciidamada lagu sheego inay la dagaalamayaan burcadbadeed laakiin anigu aanu arko kuwo wadankoodii iyo dhulkoodii ka luumeysa sharci daro ah laga wado etoobiya ayaana dadaalada iyo qorshaha ay rabto waxaa qeyb ka ah ciidamadaas ay in muddo ah tababaraysay اي ديار نيسي وقتها بدن اي قلسي انا قرشي اما اي ان لقو درع ايدا مضعوصو اي صدو كالي بضها اما بض الصومالية قيب كميدة امانتونا اي توبيا قاب كا اي روتي وحو ربطو ما اهان متسهلين لور ايقو كالدوان ايانا هد موقتا اني كسو دمعو نيسي الصومالية ايضا او دولة دفترال كاي الصومالية اي توبيا حلقان ضوض علوس اي خلاف ايضا علوس او qorshaha ra-iisul wasaaraha etiobiya abiy axmed ayaana u muuqda mid marba marka ka dambaysa noqonaya qariska tuurnimo midii ugu weynee etoobiya ayaana arrinteedu u muuqataa iminka daandaansi iyo in ay xadka dhaaftay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinaca xuduudka ay ciidamada etiobiya sameeyeen ayayna wararku dhinaca kale sheegayaan inay etoobiya weli waddo soo gelinta ciidamo iyo hubsharci dara ah oo ay kusoo qulqulinayso soomaaliya arintaan ayaana dhinaca kale loo arkaa inay tahay mid saameyn culus ay ka dhalan karto ugu dambeyntiina daawadayaal hadii aynu aagno madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa maanta kasoo muuqday warbaahinta isaga oo kaxaynaya diyaarad kuwa tababarka lagu qaato ee lagu tababarto ama lagu baro dadka jeceel inay pilotka noqdaan diyaaraddan ayaana waxa ay hadda somalilan noqonaysaa markii ugu horreysay ee lasoo geliyo iyada oo lagu boofiyey calanka somalilan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaana la arkayay isaga oo kaxaynaya diyaaradda sidoo kalena mar kale waxaa la arkay diyaaradda oo la jiidayo arintan ayayna dadka qaar ku tilmaameen inay tahay mid aada iyo aada halis u galay ammaanka madaxweyne muuse biixi inkastoo dadka qaar ay leeyihiin arrimaha duulista iyo aviathinka marka laga hadlayo diyaaraddu ملاحن وحا اي كسو عطو اي مطور سعود سي اي والد جيدا داو ديال قود كيني اي انجع على هايان يعني انتس كسو قبل قبل يو برنامج كان ملا بدن تاكوكو المدونة خيارتين اي جعل هايو حمدلان هايو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته